soo dhawaada warka fiidnimo caalami sida media fadlan hadii aan ugu cusub tahay subscribe sharku meel ka furuu daawo warkii ugu dambeeyay waa fiidnimo sabti ay soo galayso jimcaha ka baxday qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah musharax madaxweyne qeyre oo si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Nairobi isla markaasina halkaasi ka soo jabhadeynaya sida uu xilka ugu qaadi lahaa madaxweyne farmaajo kuna fadhiisan lahaa kursiga madaxtinimada ee qaranka ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane xasan cali qeyre oo dhowaan dibadda dalka ka bilaabay dardargelinta ololaha ugu jiro qabashada xilka madaxtinimada dalka ayaa xalay saqdii dhexe ka degay magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya isla markaasina si weyn u soo dhaweeyeen bulshada kala duwan iyo siyaasiyiin halkaasi ku xoogan qeyre waxaa garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi waxaa si weyn u soo dhaweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Nairobi ee u badan yihiin siyaasiyiin kuwa oo saf dheer u galay soo dhaweyntiisa kuna faraxsanaa inuu yimaado Nairobi Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo kasoo duulay dalkaasi Djibouti muddo shan maalin ahna ku sugnaa dalkaasi ayaa la filayaa inuu magaalada Nairobi inta uu joogo la kulmi doono madaxda sare ee dalka Kenya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ugu horreeyaan siyaasiyiinta miisaan culus ku leh dalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa intii uu Djibouti ku sugnaa waxa uu kulamo la qaatay madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geele oo ay ka wada hadleen arrimo muhiim ahi oo ay ka mid yihiin doorashooyinka la filayo inay dhawaan ka dhacaan dalka Soomaaliya magaalada Nairobi waxaa xilligani ku sugan qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada Puntland Jubbaland oo xiriir dhow la leh ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Master Qeyre si kastaba ha ahaatee Qeyre iyo mucaaradkii madaxweyne farmaajo ayaa halkaasi ku wada sugan isla markaasina ka soo jabhadeyn doona halkaasi Djibouti iyo Kenya ayaa la filayaa in ay soo dhaweeyaan musharaxnimada Qeyre oo ay u arkaan hoggaamiye howlkar ahi waxa ayna dowladda Kenya khilaaf kala dhexeeya madaxweyne farmaajo iyaga oo dadaal ku bixinaya sidii uusan u soo laaban lahayn madaxweyne farmaajo dalka Djibouti iyo farmaajo ayaa aad isugu wanaagsan hase ahaatee qof kasta ahi oo musharaxnimo doonaya ama madaxtinimo doonayo waa inuu kasoo jabhadeeyaa dalkaasi Kenya sidii madaxweyne farmaajo oo uu soo jabhadeeyay dalkaasi Kenya markii uu Xasan Sheikh madaxweynaha ka ahaa dalka dhinaca kale dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhacay degmo ka tirsan Puntland banaanbax rabshado wata ayaa maanta ka dhacay magaalada badhan ee gobolka Sanaag kaasoo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah shacabka degmadaasi dadka banaanbaxa dhigayay oo taayaro ku gubayay wadooyinka magaalada badhan waxayna sheegeen inay ka cabanayaan wasiirka arrimaha gudaha Puntland maxamed dabanacad oo ay sheegeen inuu kala qaybiyey shan xubnood oo lagu daray golaha deegaanka degmadaasi qaar ka mid ahi banaanbaxayaasha warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay wasiirka arrimaha gudaha Puntland inuu faraha kala baxo arrimaha la xiriira golaha deegaanka magaalada badhan wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland wax jawaab ahi kama bixin eedeynta ay u jeediyeen shacabka ku nool magaalada badhan ee gobolka Sanaag waxaana degan haatan xaaladda degmadaasi kadib banaanbixii halkaasi ka dhacay si kastaba ha ahaatee wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi ayaa waxaa la leeyahay waxa uu faraha kula juraa arrimaha deegaanka isla markaasina uu dadkii kala qaybinaya dhinaca kale ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo ku dhawaaqay howlgal wadajir ah maamulada ciidamada howlgalka midowga Afrika ee AMISOM iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed SNA ayaa sheegay in ay ka go'an tahay kor u qaadista isku dubaridka howlgalka military ee wadajirka ahi si looga hortago falalka ay geystaan ururka Al-Shabaab taliyaha ciidamada AMISOM Diomente iyo taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga Abbas Amin Cali sidoo kale saraakiil labada dhinac ayaa isku raacay muhiimad ahaan in la dhiso unugyo isku duwa howlgallada looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa AMISOM ayaa howlgallada ugu badan waxa ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobollada Shabeellooyinka iyo Hiiraan iyaga oo dagaal la gala ururka Al-Shabaab si kastaba ha ahaatee labada ciidan ayaa ku baaqay in ay isbahaystaan isla markaasina ay sii ballaariyaan sidii ay ururka Al-Shabaab ugu qabsan lahaayeen deegaano muhiim ah xog xasaasi ah nabad doon xad oo ka hadlay xariga taliyihii danab hanjabaad adagna u jeediya fila Soomaaliya waxa uu ku baaqay haddii la soo day waayo in magaalada Muqdisho banaanbax xoogan ee fila Soomaaliya ka shalaysa laga qaban doono gudoomiyaha dhaqanka beelaha hawiye nabadoon maxamed xasan xaad oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay xariga loo geystay taliyihii ciidamada danab gaashaanle ismaaciil cabdimaalik maalin nabadoon xaad ayaa sheegay in ay ka xun yihiin xariga sharci darada ah ee loo geystay taliyihii
waxa uuna sheegay in xarigaasi yahay mid abaabulan oo siyaasad iyo qabyaalad salka ku haysa ayna ka dambeeyaan dad ay og yihiin balse magacyadooda uusan sheegin. Hase ahaatee fila Soomaaliya oo ula jeedo waxa uu sheegay nabadoon xaad in xog u heleen in uu socdo qorshe taliyaha dambi loogu yeelayo iyada oon maxkamad la saarin loona geynin xabsiga dhexe xamar uu sheegay in ay ku xiran yihiin shabaabkii uu dagaalka kula jiray si halkaasi loogu dilo maadaama ee shabaab badan uu soo qabtay isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya iminka xabsiga ku hayso shabaabkii uu soo qabtayna iminka xabsiga loogu geeyo asiga hadda waxaana soo gaaray ninka iyadoo oon maxkamad la geynin oon wax laga qorin in caawa la rabo in lagu dheelmiyo xabsiga dhexe oo shabaabkii dagaalka kula jiray ku jiraan si halkaasi ugu dilaan ayuu yiri ujeedka laga leeyahay keliya waa in ninkaasi dhinto ayuu yiri nabadoon xaaddaasina cid ka yeelaysa ma lahan dowladda uu hogaamiyey madaxweyne farmaajo gudoomiyaha beelaha hawiye ayaa si cad u sheegay in haddii sarkaalkaasi dhibaato la gaarsiiyo in saameyn aan fiicneyn ku yeelan doono dalka iyo dowladda waxaa uga digayaa ayuu yidhi dadka qorshahaasi wada in ay ka joogaan falkaasi haddii kale ay ka shalayn doonaan niman aan ognahay oon magacyadooda sheegaynin shirqoolka ay ka shaqaynayaan haddii aysan joojin saameyn xun ayuu mustaqbalka dhow iyo midka fogba ku yeelan doonaa ma gambanayno haddii aan dowladnimo la rabin sharci la rabin ma aqbalayno sida wax u socdaan waana ka dhiidhinaynaa ayuu yidhi mar kale nabadoon xaad nabadoonka ayaa sheegay in fila Soomaaliya ay hadda waddo awood sheegasho iyo sida ay rabto inay wax u maamusho waxa uuna ugu hanjabay in aan la isaga xari doonin lagana shallayn doono haddii dhibaato la gaarsiiyo sarkaalkaasi xiran ayuu yidhi hadalkani nabadoon xaad ayaa ku soo aadaya xilli taliyihii ciidamada danab gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik muddo bil ahi ka badan ku xiran yahay wasaaradda gaashaandhigga waxaana warar soo baxaya sheegayaan in ay socdaan qorsho fila Soomaaliya dembi ugu yeelayso sarkaalkaasi oo la sheegay in loo beegsanayo in khayre qaraabo la yahay awgeed dhinaca kale shaqaalo badan oo ka mid ahi kuwa dowladda oo shaqooyinkoodii wayn doono iyadoo saddex jeer oo hore baaritaan lagu sameeyey dhammaan shaqaalaha dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka gobolka Banaadir isla markaasina aysan ka soo wareegin xilligaasi sanad shaqaale cusubna aan la qaadan ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in mar kale la baari doono shaqaalaha rayidka ahi ee dowladda Soomaaliya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya ayaa sheegtay in hay-adda NISA iyo wasaaradda iska kaashan doonaan diiwaangelinta shaqaalaha taas oo lagu muujiyey walaac xoog leh in badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in qorshahani uu yahay mid la rabo in boosaska looga saaro shaqaalaha dowladda hoose si looga gashado kuwa kale oo cusub maadaama la galay wakhti gala guur ahi annaga ayaa damiinanay qof kasta gurigiisa ayaa la tagayaa waxaa la soo sawirayaa isaga iyo gurigaba waxayna baaritaanka mareen saddex joor hadda waxaa la rabaa in la ruqseeyo qaarkood si kuwa kale loo qaato ayuu yidhi mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya in badan oo ka mid ah shaqaalaha dowladda ayaa saacadihii lasoo dhaafay muujinayay walaac badan dadka qaar ayaa sheegaya in beegsigu yahay shaqaalaha ku sugan xafiiska dowladda ee Muqdisho iyo kuwa safarada ku maqan ee heesta fasaxa lama oga sida uu xaalku noqon doono hase yeeshee waxaa jira khayladhaan badan oo arrin taani ku saabsan sidaas oo kale waxaa jira aragtiyo kale oo sheegaya in sababta waqtigaani adag loogu soo aadiyay ay tahay cabsi gelin ku saabsan dhanka doorashada